عقال odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaamada xood xayira qadhaadhe iyo ilka cadays ee gobolka Togdheer oo ah deegaamadii shidaalka laga soo saarayay ayaa ka cawday in madaxweynaha Soomaaliland oo ay doonayeen inay la kulmaan loo diiday waxaanay sheegeen in ay soo dhaweyn u sameeyeen madaxweynaha balse aan loo ogolaan inay arrimaha shidaalka kala hadlaan arinta saaka halkan ka dhacdayna mid fawaaxish bay ahayd haddii aanu nahay cuqaash iyo odayaasha deegaanka waxaanu leenahay madaxweynaha arinta halka ka dhacday dalka mid hore uga dhacday ma adoo madaxweynaha yagiya waanu ku soo dhaweynayno haddana waxyeelada halkan ka dhacday degdeg inaad wax ka qabataa loo baahan yahay deegaanka dhib baa taala barkadii baa la burburinaya ka wada hadal iyo hawl bay deelahayd dadku waxay eegayeen in la hadashaan oo timaadano khasaaraha meesha yaala ameel ku tiirsan iqorya loo cabaysto sidii dadkii ka hadhay dawladii hore ma ahayn wasaaradii iyo madaxdii timi iyo madaxweynihii yaana kalifay oo maanta haddii hawsha aan wadno haddii u aabba iyo hooyaba waxaanu leenahay wixii ka dhaca shuqul kuma lihin 24 saacadood shirkadaas anaga guurto caalamka maqla dawladday maqal xukuumadday maqal sidaas aanu intaas dadkii shirkadda markii hore soo dhaweeyay baan ka mid ahaa saaka markii waagu bariyay barqadii ahayd aan tuulada ka soo baxay aan isleen madaxweynaha soo dhaweeyay ayaa askari laga hortimi wax la yiri madaxweynaha arki kare maysan idina dooni maayo idin arki maayo halkaana soo dhaafina maanta haddii yalla inooga soo reynaya baa la yiri mar haday maanta bilowgii bay cayn ka tahay markay geerashu si bedesho ee saliid laga soo saaro de askartana baa laynoo soo dhigay waxa ka guura meesha layna oranaya halka uu maanta siidin naga gatay waa halkaan ku dooran kun iyo 800 iyo 4 baan ka soo saaray halka isaga lagu dooranay kursiga uu maanta ku fadhiyo abaalka iyagu wuxuu noqday yay arkine si kaawe ku qabto kaga hortag anoo dadka sheegay anoo dadka ku nool ugu weyn waxaan leenahay haddaan inan yar haddaan rag iyo dumar waxba laga haray halka haddaan madaxweyne iyo wasiiradiisu wax ka bedelin wax la qodayo iyo wax la taabanaya midna ma jirto odayaashu yiraahdeen baanu la qabnaa hanaga baabuurtana hanaga guurso ha ka tagto meesha ha ka tagto halka kan ma joogi karayo ma wada joogayno halkaas aanu naga yaal والسلام عليكم سلام waxaan ahay raggii markii la yiri madaxweynaha baa imanaya shalay ka soo baxay burco xalay waxaan barkada dhexdooda seexan markii waagu bariyana maatadii magaalada iyo iskuulkii wixii waa soo diyaar gareyn markii aan meeshu ku soo dhaweyn si ka waana ku qabto halka ma soo dhaafi kartaan waxaas nagu galabsadeen de ma garanayno imikana waxaanu leenahay ama wasiir han noqdo ama madaxweyne han noqdo wixii saaka halka ka dhacay mas'uuliyadeeda idinka ku shaqale haddii aan la ka rarin 24 ka saacadoodna wixii dhacay anagu hadhow wax shaqo aan ku leenahay ma jirto maanta walaal Soomaaliya walaal taga maanta bishu ay tahay wixii ka xumaada deegaanka shirkadu shaqo ka baarayso waxa ka xumeeyay مسؤولينتي دولة هذا يتاكل وسرّينا وحنو ما أنت هالك عطينا إن أنا سودوينتي شقينتي عن الله لحين أي ما أنت نوجو أكتر